السلام عليكم اسكو سو نقد وعن انت انا مقالكين قد قلين وحا صغرت ابها مغيسا قف كياد اسكو من نقطان لايك وسار فيلم كو خو كبلاونيا ادك جودان لوو مغعاب ليستاد ليستاد وخو شيغيا انو هرداي 100 سنه وين ادكتها انو سينو لاد وليغيس لكن وخو اد وخيسيا موسيقى انتاس كديب كوخ ددا ايا وخي بلاابين اني كو عياران موسيقى لا دهو روك هاد waxayna ula soo dhawaadeen sanduuqii Lestat markii uu maqlay sawaxankii Lestat waxa uu ka soo gacay hurdadii uu ku jiray wuxuuna u soo baxay si uu ugu tago kooxdii asagoo horey u soo cabay dhig dadeed oo meeshii yaalay dadkii dhan waa ay baqeen markii ay arkeen Lestat laakiin Lestat wuxuu u soo bandhigay heshiis bedelkii uu dili lahaa ay ka dhan wuxuu dhahay waa inaan ka mid noqdaa kooxdiina waxaana dhamaantii idin ka dhigi doonaa dad caan ah hadii aad diidanna dhamaantii waa dhimad doontaan dadkii markay arintan maqleen aad ay u cabsadeen waxayna ku qasbanaadeen inay Lestat ka mid digaan kooxdooda hadda Lestat wuxuu qayb ka noqday kooxdii wuxuuna bilaabay inuu heeso aragtidii ugu horeysay kooxdii waxay sumcad iyo caanimo ka heleen adduunweynaha oo dhan kadib Lestat wuxuu qaban qaabay shir ay wariyaal iyo saxafiyi badan soo booqdeen xubnihii ka socday warbaahinta bulshada ayaa Lestat waxay weydiiyeen su'aal ahayd in dhammaan fanbayerska ay qariyaan aqoonsigooda laakiin adiga ma aadan qarin aqoonsigaaga waxa kale oo jira warar xun ah kuwaas oo sheegaya dhammaan fanbayrisyada waxay ku kacaan codkaaga halaasiga iyo heesahaaga macaan Lestat ayaa u jawaabay ayaga wuxuuna sheegay inaan caanimo la helaynin hadii la qariyo aqoonsiga wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa in dhammaan fanbayris kale aysan qarin aqoonsigooda sidoo kale waa run in fanbayrka intiisa kale ay sidoo kale ku soo kacaan ereyda heesteeda aawadeed taasna waxaan rabaa inaan ku marti qaado dhammaan fanbayers kale inta lagu guda jiro shirkan waxaan u sheegayaa inay booqdaan bandhigga soo socda kaasoo lagu qaban doono dooxada dhimashada hadal jeedintii kadib wuxuu dhameeyay shirkii qadka tooska ahaa muuqaalkiina wuu isbedelay waxaana la arkay gabar magaceeda la yiraahdo Jesse taasoo hurdo ku jirtay waxay ku riyoonaysay ayadoo isku marqaati furayso ayadoo yar halka Jesse eedadeed ay ku dhahaysay waligaa sidaas sameyn waa qalad intaas markay dhahdayna Jesse eedadeed indhaheedii waxay bilaabeen inay dhiig baxaan Jesena waxay bilaabday inay cabto dhibicdii dhiigga ahayd laakiin habeerteed ayaa ka joojisay inay sidaas sameeyso waxaana halkaas ku ogaanay in Jesse ay dadeed ay ahayd vampire man aysan doonin inay gabadheeda ay iyadana isu beddesho vampire Jesse waxay iska rabtay inay reedan ku jirto waligeed laakiin way soo kacday markay hurdadii ka soo kacdayna waxay bilaabday inay buug akhriso isla markiiba waxay maqashay cod kaasoo ahaa ereydii heestii Lestat Jesse markay heestii maqashay waxay bilaabday inay dareento wareer kadib Jesse waxay u imaatay sargaalkeedii iyadoo way qortay ereyda heesta waxayna ka shaqeyn jirtay xaruntaas iyadoo qaban jirtay hawlo aan caadi ahayn waxay qof walba oo meeshii jooga u sheegtay inay ogtahay wax walba oo ku saabsan kalaabka sidoo kalena vampires badan ay halkaas booqan doonaan marka waa inaan baarnaa anagoo u guureyna kalaabkaas ayaa hadalkii ku soo gabagabeysay dhanka kale Jesse nin ka sareeya oo lagu magacaabo David ayaa meeshii imaaday wuxuuna Jesse ugu wacay qolkiisa asagoo tusaaya qaar ka mid ah sawirada wuxuu tusay Jesse sawir nin la dhihi jiray Marias David wuxuu u sheegay in Marias uu yahay isla ninkii vampire isku bedelay ee Lestat wuxuu sidoo kale sheegay inuu soo aruuriyay dhammaan macluumaad ku qornaa joornaalka Lestat wuxuu dhahay tani waan ku tusi karaa hadii aad rabto laakiin waa inaad adigana ballan qaadaa inaadan weligaa soo aruurin doonin wax ku saabsan macluumaadka vampireska sababtoo ah aad ay u khatar badan tahay kadib Jesse way ka ogolaatay hadda Jesse waxay bilaabay akhrinta joornaalkii Lestat iyo noloshiisii hore taasoo lagu muujiyay joornaalka Lestat wuxuu ahaa askari nin lagu magacaabo jiray Marias ayaa wuxuu geeyay qalcaddiisa markuu meesha geeyay wuxuu u sheegay inuu asaga soo doortay si uu u beddelo vampire markuu intaas dhahayna wuxuu ku qasbay Lestat inuu cabo dhiiggiisa intaas kadibna Lestat waxaa loo beddelay vampire oo Marias wuxuu u sawiray asaga si ay isku raacaan Marias wuxuu uga digay Lestat hal arin taasoo ahayd inuu dhibic dhiig ah oo uu qof leeyahay inuusan meel uga tegin oo uu wada cab dhiig walba haddii kale tixraac ayay ku noqon doontaa oo waa lagu soo qaban doonaa waxaa intaa dheer ma jiro vampire banaanka u bixi karo inta lagu guda jiro maalinkii haddii kale iftiinka qoraxda ayaa dili doona oo halkaas ayuu ku dhiman doonaa isla markiiba Lestat wuxuu arkay gabar ku ciyaaraysa fiyooliin waxayna la fadhiisay aabaheed kadib Lestat wuxuu bilaabay inuu la ciyaaro fiyooliinka aad ayuuna ugu dawaqmay muusiga macaankiisa indhihiisiina waxay bilaabeen inay dhalaalaan dhacdadaasna waxaa kor kala socday gabadha aabaheed aabihii wuxuu gabadhiisa u sheegay inay meeshaan isaga baxsto
isla markiina gabadhii waxay bilaawday inay meeshii isaga cararto laakiin Marias ayaa isla markiiba jaqay dhiigga gabadha aabaheed isagoo ka soo maray dhinaca gadaale wuxuuna u sheegay in Lestad isagana uu dilay gabadha si aysan cidna ogaanin dhacdada meesha ka dhacday Lestadna sidii ayuu sameeyey oo wuxuu dilay gabadhii intaas kadib Lestad markuu gurigiisa imaaday wuxuu bilaabay inuu mar kale ciyaaro fiyoolintii laakiinse ushiisii fiyoolinta ahayd ayaa mar qura dhacday markuu rabay inuu soo qabsado ushii fiyoolinka wuxuu arkay baton meesha ku yaalay markuu batonkii riixay albaab ayaa hortiisa ka furmay Lestad ayaa gudaha u galay albaabkii asagoo geesaha iska fiirfiirinayo waxay hamar ishiisii qabatay taalada boqor iyo boqorad kadib Lestad wuxuu bilaabay inuu ku ciyaaro fiyoolinkii asagoo taaladii hortaagan dhanka kale boqoradii ayaa gacanteedii horey u soo fidisay markuu arrintan arkay Lestad aad ayuu u cabsaday Lestad markuu arkay in taalada boqoradda inay dhinaciisa u soo socoto wuxuu arkay xididada gacanteeda waxayna taas ka dhigan tahay in taalada boqoradda aysan dhagax ahayn oo ay qof nool ahayd kadib Lestad wuxuu dhiig ka nuugay xididadii taalada boqoradda markuu dhiiggii cabayna wuu miyir beelay kadib Marias ayaa soo muuqday wuxuuna Lestad ku xiray meeshii Marias wuxuu u sheegay Lestad inuu u soo celinayo dareenkiisa wuxuuna ku canaantay sababta uu u cabay dhiigga boqoradda juudaanka waxay ahayd inaad tan ka fogaato sababtoo ah boqorka iyo boqoradda waxay wada cabi jireen dhiigga kumanaan qof waxay joojiyeen cabidda dhiigga dadka kadib markuu abitaadkii ka xirmay sidaas darteed labadoodiiba waxay noqdeen taalooyin arrinta awgeedna Lestad wuxuu noqday mid aad u firfircoon sababtoo ah wuxuu nuugay dhiigga boqoradda vampire-ka haddaba Lestad wuxuu ku dhahay Marias bax iga tag Mariasna wuxuu sidaas uga fogaaday Lestad noloshiisa oo dhan intaas kadib Lestad wuxuu soo aaday dhankii taalooyinka laakiin taalooyinkii meeshii ma aysan joogin isagana aad ayuu uga xanaaqay hadda filimku wuxuu ku soo laabanayaa waqti xaadirkan hadda Jesse waxay heshay macluumaad badan oo ku saabsan Lestad laakiin Jesse waxay aad u sii danaynaysay inay hesho tafaasiil intaan ka badan oo ku saabsan Lestad intaas kadib Jesse waxay imaaday isla kalaabkii ay joogeen koox vampire-sa waxa kale oo jiray bini'aadan badan oo halkaas u yimid si ay isugu beddelaan vampire-s dhanka kale Jesse waxaa ku soo hareersoomay qaar ka mid ah vampire-skii Jesse-na waxay u sheegtay iyaga inay sidoo kale tahay vampire waxayna intaa ku dartay in Marias uu yahay ninka u beddelay vampire sheekada Jesse waxaa maqlaya Lestad isla markiina Jesse waxay isaga tagtay meeshii markay banaankii u soo baxday waxaa qabtay vampire-skii kale laakiin Lestad ayaa ka soo daba baxay wuxuuna ka celiyay vampire-kii iyagoo meeshii isaga cararay kadib wuxuu weydiiyey Jesse su'aal ahayd maxaad ka ogtahay arrimaha Marias waxay ku jawaabtay inay ogtahay wax walba sidoo kalena ay ogtahay in Lestad ka laftirkiisa vampire loo beddelay markiisii hore markuu warkaan maqlay Lestad wax dareen naxdin ama uusan muujin wuxuuna ku dhahay Jesse sheekadan waxaa ka soo ogaatay joornaalkayga markuu intaas dhahayna meeshii ayuu isaga tagay maalintii xigtay Jesse waxay la xiriirtay David waxayna u sheegtay inay aadayso dooxadii dhimashada si ay u soo daawato showgii Lestad laakiin David ayaa u sheegay Jesse inay meeshaas imaan doonaan vampires badan waxayna rabaa inay dilaan Lestad haddii uu soo bandhigo xaqiiqda saxda ah marka waa inaadan u dhaqaaqin meeshaas ayuu ugu digay laakiin Jesse way ka dhagaadagtay waxayna aaday dooxadii dhimashada Marias ayaa isagana meeshii imaaday muddo badan kadib si uu ula kulmo Lestad Lestad markuu arkay Marias yaab ayaa ka soo haray Mariasna wuxuu u sheegay inuu halkan u imaaday si uu ugu dugo isaga noloshiisana ay khatar ku jirto sababtoo ah boqorada vampire-ka way soo kacday maadaama heesii uu ku dul akhriyay waxayna sidoo kale dhiigga ka nuugtay Lestad si ay u disho Lestad wuxuu dhahay ha imaato waxba igama gal imaanshaheeda dhanka kale boqoradii vampire-ka ayaa aragnaa ayadoo soo gaartay kalaabkii waxayna maqlaysay ereyda heestii Lestad aad ayay u xanaaqday markay aragtay vampire-ka tirada badan ee meeshii buuxay isla goobtaasna waxay cuntay wadnaha qof meeshii joogay ayadoo dadka arkayaan kadib waxay gubtay dhammaan vampire-sii kale si ay u baabi'iso dhanka kale Jesse ayaan aragnaa ayadoo soo gaartay dooxadii dhimashada waxayna Lestad weydiisay su'aal u dhigneyd sida tan maxaad halkan u timid ma waxaad soo fiirisay joornaalkii warbixinteeda ay ku qornayd ayadana waxay ku jawaabtay fadlan ii beddel vampire waxaan rabaa inaan dareemo waxay dareemayaan vampire-ska laakiin Lestad uu ka diiday dalabkeeda si kastaba ha ahaatee iyadana kuma aysan qancin arrintaas kadibna Lestad wuxuu geeyey meel beer ah halkaas oo ay waqti ku soo qaadanayeen mid ka mid ah vampire-ka ayaa isku dayay inuu nuugo dhiigga gabadha laakiin vampire-kii meeshii ayuu isaga baxsaday kadib markuu ka baqay Lestad intaas kadib Lestad wuxuu dilay gabar meeshii joogtay wuxuuna ka nuugay dhiiggeeda Jesse markay arrintan aragtay aad ayuu u cabsootay hadda bandhigga ayaa bilaabay iyadoo ay habeen tahay
kumanaan qof ayaana soo booqday si ay u daawadaan. Jesse iyo Davidna si wadajir ay ugu soo biireen. David wuxuu meesha u imaaday si uu u badbaadiyo saaxiibtiis Jesse. Dhammaan dadki ayaa farxay kadib markay arkeen Lestat oo masraxa soo fuulay, waxaana meesha aad u buuxay kooxo fanbayris ah, kuwaasoo ujeedkoodu ugu weyn u ahaa inay dilaan Lestat. Markuu bandhiggii dhammaaday, qaar badan oo ka mid a fanbayrkii ayaa soo weeray Lestat, isagana wuxuu muujinayay iska caabin iyo inuu iska celiyo. Isla markiiba Marias ayaa meeshii imaaday si uu u badbaadiyo isaga. Lestatna qanacsanaan ayuu dareemay markuu arkay saaxiibkiisii Marias. Waxaa meesha saa'id ugu soo batay fanbayriskii, isla markiiba qaar ka mid a fanbayrkii ayaa bilaabay inay meeshii oo dhan gubaan. Markay iyagiina gubteen, waxay isku beddeleen dambas, sidaas ayayna ku baabi'een. Kadibna waxaa masraxii ka dhacay qarax aad u weyn, kaasoo dhaliyay in boqorada fanbayrka ay halkaas ka soo muuqatay. Jesse ayaa iyadana waxaa la baxsaday mid ka mid a fanbayrka. Dhanka kale, boqorada fanbayrka waxay iyadana soo wadatay Lestat, waxayna u sheegtay Lestat inay iyada dishay boqorka. Waxay ku dhahday, hadda waxaan rabaa inaan boqor kaa dhigo, boqortooyadeennana ay adduunka oo dhan maamusho. Kadib markay guriga aadeen, waxay u ogolaatay inuu dhiiggeeda nuugo. Lestat siduu u cabaayay dhiiggii boqoradda, wuxuu bilaabay inuu la baxo aragtiyo naxdin leh. Dhanka kale, Jesse waxay ka soo toostay isla goobtii ay ku riyoonaysay markii hore. Jesse eedada ayaa meeshii ka soo muuqatay, waxayna ku dhahday, dhammaanteen waxaynu nahay fanbayris. Jesse eedadeed ayaa sidoo kale daha ka qaaday in iyada iyo saaxiibadeed ay rabaan inay dilaan boqoradda fanbayrka, sababtoo waxay soo dishay bani aadan aad u fara badan si ay kor ugu qaado awooddeeda. Dhinaca kale, Lestat markuu soo kacay, wuxuu arkay falaaraha iftiinka qoraxda kuwaasoo ku soo beegan isaga. Markuu arrintaa arkayna wuu niyad jabay, laakiin iftiinkii qoraxda saameyn uma uusan geysan isaga. Markuu ka soo baxay guriga isagoo hareeraha fiirfiirinaayo, wuxuu arkay meydad aad u fara badan oo meesha daadsan. Dadkaasna waxaa dhibkan u geystay boqoraddii fanbayrka. Lestat markuu dhacdadan arkay, aad ayuu u qaracmay. Dhanka kale, boqoraddii ayaa ka soo muuqanaysa meeshii, waxayna u sheegtay Lestat, waxaan helay awood kadib markii aan dadka laayay, sidaas awgeed waxaan sidoo kale socon karaa maalinkii oo qoraxda waxba igama dhibayso. Adigana waxaan kuugu ogolaaday inaad cabto dhiiggeyga si aad sidoo kale uga badbaado qoraxda iftiinkeeda. Dhanka kale, waxaan aragnaa Jesse oo ay la socdaan fanbayrs cusub, kuwaasoo rabay inay dilaan boqoradda. Lestat iyo boqoraddii ayaa sidoo kale meeshii imaadeen. Boqoraddii waxay dadkii ku amartay inay jilba jabsadaan dhammaantood, laakiin qofna ma aysan addeecin amarka boqoradda, waxayna noqotay mid xanaaqsan arrintan darteed. Waxay amar ku siisay Lestat inuu dilo Jesse, isagana wuxuu isla markii qaniinay Jesse isagoo ka dhigaya inay miir daboolanto. Jesse waxay hadda isku beddeshay fanbayr kadib markuu qaniinay saaxiibkeed Lestat. Markaan Lestat wuxuu boqoraddii ka codsaday inuu nuugo dhiiggeeda, isagoo sheegay in haddii ay u ogolaato in awoodihiisa ay kor u kici doonaan, wuxuu dili doonaa dhammaan fanbayrka. Kadibna Lestat wuxuu bilaabay inuu nuugo dhiigga boqoradda. Intuu dhiigga boqoradda nuugaayay, waxaa indhihiisa ka muuqanaya calaamado u muujinaya fanbayrs kale. Dhanka kale, boqoraddii waxay ka joojisay Lestat inuu nuugo dhiigga, sababtoo wuxuu u cabaayay si xaddhaaf ah. Kadib boqoraddii ayaa iska tuurtay Lestat. Kadibna inta kale ee fanbayrska ee meesha joogay waxay bilaabeen inay nuugaan dhiiggii boqoradda, laakiin boqoraddii waxay gubtay qaar badan oo ka mid a fanbayrsyada si ay u dhintaan. Qaarkii kalena ee fanbayrska waxay aad u nuugaayeen dhiigga boqoradda, sababtaas awgeedna awoodihii boqoradda waa ay soo dhammaadeen. Hadda Lestat wuxuu mar kale u dhaqaaqay inuu cabo dhiigga boqoradda, laakiin Jesse eedadeed ayaa ka diiday inuu dhibic dhiigga dambe uusan ka cabin boqoradda, sababtoo waxay u sheegtay inay saameyn xun ku yeelan doonto noloshiisa dambe hadduu dhiiggeeda cabo mar kale. Hadda Jesse eedadeed ayaa waxay cabtay dhibicda dhiigga ee ugu dambeysa ee boqoradda, markaasna boqoraddii waa la waayay iyadoo qiiq isku beddeshay. Jesse eedadeedna waxay isku beddeshay taalo sidii boqoraddii oo kale. Intaas kadibna Jesse waxay mar kale dib u heshay miirkeeda. Dhammaadka filimkana labadoodii waxay aadeen David. Jesse markaan waxay si toosa isugu beddeshay fanbayr, Davidna markuu arkay aad ayuu u naxay. Hadda Lestat wuxuu David u dhiibay joornaalkiisii, wuxuuna ku dhahay, ma jiro qof adiga kaaga fiican ammaanada, marka hadda gacantaada ku hay joornaalka. Davidna aad ayuu u farxay, filimkiina halkaas ayuu ku dhammaaday. Haddii aad ku soo raaxaysatay muuqaalka, fadlan jannaalkayga subscribe saar. Sidoo kale muuqaalka la garay waa ku mahadsantahay daawashadaada.